qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah wasiirka maaliyadda soomaaliya biixi iimaan cige oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka warbixiyey hannaanka dib u habeynta maaliyadda dalka iyo horumarka laga sameeyey arrimaha dhaqaalaha iyo sare u qaadidda dakhliga gudaha dalka wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka soomaaliya xasan macalin maxamuud ayaa maanta ku qaabilay xarunta wasaaradda ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha qaramada midoobay iyagoo ka wada hadlay in la baahiyo adeegga garsoorka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya cabduqaadir maxamed nuur ayaa u magacaabay abuukar maxamed xasan maxamuud inuu noqdo afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga shir looga hadlayo qorshaha howlgelinta nidaamka aqoonsiga qaranka ayaa maanta ka furmay magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaana ka qaybgelayay xubno ka socda maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir madaxweynaha turkiga rajab tayyib erdogan ayaa kulan albaabada u xiran yihiin kula yeeshay xarunta madaxtooyada ra-iisul wasaaraha azerbaijan ali azadof madaxweyne ku-xigeenka turkiga ayaa sidoo kale waxa uu kulan isaguna la yeeshay laba geesooda azadof iyo guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee turkiga iyo azerbaijan hogaamiyaha jarmalka olaf scholz iyo madaxweynaha finland alexander stubb ayaa ka wada xaajoonaya xiriirka laba geesoodka ah iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo gobolka iyo arrimaha amniga caalamka xogayaha guud ee nato ayaa booqan doona talyaaniga isagoona la kulmi doona ra-iisul wasaaraha talyaaniga mario giorgio meloni muwaadiniinta waqooyiga macedonia ayaa u dareeray goobaha codbixinta si ay u doortaan 123 xubnood ee golaha baarlamaanka shaqayn doona 4 sano ee soo socota ka mid ah madaxweynaha shiinaha ayaa booqasho rasmiya ku tegaya dalka hungary isagoona la kulmi doona ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale madaxweynaha dalka hungary baarlamaanka ingiriiska ayaa su-aalo weydiin doona ra-iisul wasaaraha dalka ingiriiska rishi sunak waana kalfadhigii ugu horreeyey ee su-aalo lagu weydiinayo tan iyo markii xisbigiisu guuldaro kala kulmay doorashadii deegaanka ee dhacday toddobaadkii hore isku soo baxyo ka dhacaya london ayaa lagu wadaa inay baroordiiq loogu sameeyo doctor cadnaan albourish oo ahaa dhakhtar falastiiniya oo ku dhintay xabsiga israa'iil 2 May waxaa weli ka socda ingiriiska banaanbaxyada looga soo horjeedo qorshaha dowladda ingiriiska ee ku doonayso in qaxootiga loogu tarxiilo dalka ruwanda shaqaalaha gurmadka koonfur afrika ayaa dadaallo xooggan ugu jira sidii loo soo badbaadin lahaa 10 qof oo ku go'doonsan dhismo ku soo dumay ciyaarahana haddaynu eegno lugta labaad ee semifinaalka tartanka uefa champions league ayaa caawa lagu wadaa inay wada ciyaaraan kooxaha real madrid iyo bayern munich real oo isbuuca hore ku guulaysatay horyaalka sbain ee la liiga ayaa caawa gurigeeda ku martigelinaysa kooxda ka socota jarmalka ee bayer lugtii koowaad ayaa ku soo idlaatay 2-2 waxaana kooxda caawa soo baxday ay la ciyaari doontaa finaalka champions leaga kooxda borussia dortmund oo xalay ka badisay paris saint-germain